بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما انت هالك محنو برنامج كوبان اما وريسي كوبان انا كلا يالان انا مجاهد محمود دعالي السلابان طلابو وكمي ده ها مجاهدين تي السلام اولي بيساقو دعير هلغن كي قيب قلي مجاهد سيدوك لا مجاهد محمود واد دكتور لنا عافماتك وكي قيب قاتي هلغن كاسي اساقو عافماتك يولي بي هلغن كا حبدا لرهد يلا بضا بك قيب قاتي سيدوك لا محمود واد شرعي قان شرعي shaada ka haysta oo garyaqaana wareysigan kooban ma talka kula yeelanayna waxa uu la xiriiray halgankii dalka lagu xoreeyay iyo kiis loo soo maray ugu horeen waxan maxamuud su'aal ka weydiin doonaa bal xilligii ugu horeeyay oo halganka ka qayb galay halkii uu kaga qayb galay iyo walba sidii xaaladda halganku ay ahayd maxamuud soo dhaw bal wareysigaasi kooban iyo su'aalaha su'aasha iyo su'aalo kale aan ku weydiin doono ayaan doonaynaa inaad nooga jawaabto oo maadsantahay waan dhawahay bismillaah الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين أنا جو أهل جنك واحد تجي تضبيه طبعا كي بيش التضباط كوني يسقال بقول سديتني صدحتي مالين أربعة مس الثلاثة هيد أنا كلا جرين ما كتر لعبي هرجيسك تجي وأنا كتر لعبي ما شاء الله راه له بلع بنا waxaan ka galay qudac raamale aan waxaanu kamid noqday waqtiga dugsiga la yiraahdo baabili oo meel goobta barahayd way buuxsantay waxa anaga nalagu xireeyay xarshin oo ay ahayd markii u horeysay ugu dambeysay baan filayaa ee dugsiga tabar laga furo aan halkaas aan ka soo wada baxnay kulli rag aan ka soo wada baxnay waxaan ka xasuustaa Cabdi Shanaad Cabdi Jaamac Xuseen oo imika gudoomiyaha guuda jamciidda Sooyaal qol snaboorka kamida sare iyo ma in aanu nooliyan inuu dhintaan kala garan loo jiray tafeeno saddexaas aan ka xasuusta kulli inta kamid ka ahayd ilaa sagaashaniyan aanu kaga soo baxnay waxaan la keenay qudac raamale markaanu saddex bilood meelaha ku jiray taabarka qudac raamalan howlgalkii horeeyay ka bilowday waxaanu ka tagnay qudac raamale oo howlgal looga baxayay oo loo baxay in la galo gudaha dalka jeedka loo baxayna wuxuu ahaa jabhada gaadiid meel ahayn in baabuur la soo helo oo baabuurta dawladda ka baxaysa balacabane lagu qabto balacabane hoosteeda oo aanu soo kaxayno kaaniga nin indhabuur loorin jiray oo nagaga dhintay Burcaduure markii dambe Burcaduure ku dhintay Maxamed baa loorin jiray Maxamed indhabuur ayaa nadeeyay garanaya baabuurta kaxayntooda waxaan labadeeda garanayna iga wadina ma aanan garanay tagsiyada iyo xaal mala gowdhan yar baan deegir garanaynaan u maleynayaa saasana lagu kaxayay laakiin nasiib wanaag ama nasiib maaragtay aan dhahdaba ee nasiib darro ma aanan sida nin qori aanu ku dagaalano labadeeda mid kaayana ciidanka aan nala raaciyo waxa 10 nin waxa wateen in loo jiro Muuse Ismaaciil Ibraahin Muuse Ismaaciil Ibraahin naanaysi saxul jiray Muuse Fatoosh meel uu ku dhintay ma garanayo Ilaahay uu naxariisto waxa kamid ah ragga aan wada soconay Xuseen Cabdi Weerar oo lagu naanaysi Huuro Weerar oo imka aan nolol ku ogaa ciidamada Sugaan aan ka warqabay Ismaaciil Qadax شامع حسن عبد شامع ونكر ومركز بقبل كسنة كل انتهي مولود عمر صلات واسنا كل انتهي قعان سكاية كباسق قعان مالتي لقود ليان انا هين دقال لدي دمع او محمد و 1904 كل انتهي بوراها قلبيتك شامع عند الليب شامع وانكحوما انا المجعيسة سدحانا ينين عند الليب بالورنش لمركز دنبا مسكح دوك اسكار دي ماي hargeysu ku dhintay isagoo xanuunsanaya maxamed daahir oo isna ahaa mujaahid ka soo wareegay jabhada SSDF oo isna ku soo wareegay oo maalinta halkaan naga shahiiday maxamed carablo oo isna dhintay indhabuur nin loo jiray maxamed indhabuur oo ninkan sheegay aanu nidi darawalin baanu nahay aniga iyo nin loo jiray Axmed ayaa ku kamid ahayn raggaas
أحمد نانستي سكاب مجلس كلام قرن لكن نانستي سان قرن يا ريوس بالورجري إنه نوري إنه دنتي ما كلا حسوسته رجع سامه هنا يا أحمد وحنا هنا أنا محمد النبور قرن له مركان مري إني سايلا أو أنا قرن أنت أشياء إنه دورك كتشري أو واحد لعنة واحد نسيني بسكت أنت أنا قدر ما تبان لبنان أدرنا راشين وقري ستوى حسين عبد الوارر يتشام عند الليل وين قال من معقول يهودي انت يدي سهر داي طبعاً كأحد أن لو بلا قرية كنا هاي أيها ما أنت نقل من ما أنت كل بقى هاي دون أولي سيد وحونين وأنا قرني مسد عشان نقطنا ملا بع عشان نقطنا هاي أيها نمي سيلا باري أنا قول سيلا باري بس كأخذ بدلنا قاري رنوس وقلاي أنا أقول لك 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 أنا وحن كسوة مرمي مركز روحن قتل لوني ماشي لها لان تقل لعضة ودبرسين عقل بيت كي حكتا مركز دمنا وحن كبحن بلي سمتر وحا أنقو آضو قاتشون النهرات بضان قبنا ميالي مكالهم يقال حالي سالان كل مالا نقو افتيان دوشة كاركي بيري دويتو أي إن أنت حالي كما قبدا حالي مكما قادة لغمك عدرائي قبر كالي ay no no keenin biyo iyo aan la isku daray wax leh barax qofku marka uu gaajo badan ku reegto ama raad badan ku reego biyo lama siiyo uu ku dhinta waxa la siiyaa ama shaah bigaysa ama barax aan iyo biyo la isku daray oo waliba aanu aad u qulqulay aan loo ogolaanin adigu halkaas aanu ka baxnay habeenka waxaanu sidii saaxanay meel shan smooth oo u dhaxaysa balli samatar iyo qurac raamale ولكن عمساتك وير بيرسون ساسان كغنى بدل دغال هيغرير كاسو مشاهد محمود دغال كودن عيا بنا كان يمكن نغور انتو دغال كيغوري اشفادي اسنما تكيب كشو وحشري سجنى كل شفادو وختيرا هري جديد تكني كامل هين دغال كودو لوكبو بنا مركابل دغال كي سجنى وري تكني كا لو اسنما تكيب كشي بل سجنى وحي على حكاي سنى لو ذاك وما تنتا أنا دجال كيس إنما أتكلم كيس استعمالي هو رئيسي من جيلين لكن واحد قال دجال كيو ري إس إنما لا استعمالي تكنكو أقول بدنا وها دجال كبر عدوري ما قاعد يرلي برعدوره اللي راه ده أنا أوران كصباح أنا أوران نجا نلاقو فري أفريستيتينك وتابر كي يقلب بعض بها عيدن كأوران قال أنا لبع عيدن بوها يو waxaan ciidankii askartii hore ee dawladda Soomaaliyeed ka soo goostay iyo jabhadii tababarka qabtay badankeedu ama baabila ka soo baxdo ama xarshina ka soo baxaan ama jinacsan iyo iyada laftigeedu laba ama mar jabhadu tababar ku qaadatay ka soo baxaan ciidan tababaran buu ahaa abril baal xiray afri isteetankii oktoobar lixdeedina waan ka soo baxnay lix bilood baan ku jiray tababar ciidanka tababar ku jiray walkii horeysay aan ku bartay xirfada caafimaadka in kalkaaliye caafimaadka ku noqday halkaas ay ahayd lixdi bisha ayaan ka soo lugeynay awaare oo gabadhi maanu haysanin galabtii waxaanu meel leh celiyo oo rabso ka xigta dhinaca galbeedka tuulahaana u xigta rabso ayaan habeenkii ka lugeynay waxaanu maray balliga cabdi ciise waxaanu maray burcaduure waagu marku bariyay baanu tagnay meel ka maxabash inta ismaanaan taagin awaare ila iyo ka maxabash on soo lugeynay maalin iyo habeen baanu ku tagnay way waxaanu rag dhalinyaro oo aad tababar badan qaba oo lix bilood oo dambeysay inta la eriyay oo la tababaray oo hadii maanta dhan la eriyay aanu in qolo dhididay aan lahayn marka maanta dadka caadiga waxa laga yaabaa inay dhowr cisho kala lugeyn karaan inta laakiin habeen iyo maalin baan u kala lugeynay Ronaldkii degnay waanu muddo niilay ayay 17kii bishii Oktoobarna soo weerareen ciidankii dawladda Maxamed Siyaad Barre
ciidankaasi ciidan badan buu ahaa annagu waxaanu ahayn saddex urur urur koobaad urur labaad iyo urur saddexaad annagu waxaanu ahayn urur labaad ururka labaad saddex hurimood buu ahaa hurintiiba waxay ahayd waxay lahayd baan filayaa inay ahaydeen sagaal unugood baan isku ahayn adugu oo si qaab dhismeedkan ciidanka milatariga jabhaddu way ka yartahay tiro ka yarbaa ayaa magac la siiya waayo ninka jabhadka waxaa loogu talagalaa inuu ninkii la dagaalamo dhowr nin oo ciidana tobankan inay ilaa boqol nin la dagaalami karaanba ayaa organikada jabhadda ku jirta iyo gorilla fightingka halka ay ciidanku dee la rabo maaragtay in quwaddiisa iyo tiradiisa laysu qiyaaso marka adigu tiradaasaanu ahayn waxaa habeenkii la qaaday miino ay bisha 17 noqonaysay ilaa naxariistay xaamud baa ciidan loo dhiibay ciidankaasi waxaan filayaa inay ahaayeen 19 nin qolbuulo leh oo aanu ka war helayn ciidan lagu soo ururinayo ayaa kadinka xerada ciidanka iyo magaalada dhexdooda oo halka ciidanku ka soo baxaana ayay miino soo dhigeen oo laba xaboo baan filayaa inay tahay isasaara isasaarka waa waxa loogu talagalay inaan waxba ka bixin nin baa ka lumay nimankii loodhan jiray yuusuf tima jira 18-koodii kalaa iibi waxa dhaa nin baanu weyni oo ma hayno ninkii wax lagu sheegay waa la garan waayey nin loodhan jiray suulcayn oo reer hargeysa ahaa maxamed suulcayn ilaahay uu naxariisto ayaanu ku dhi maxamedow ofaalka yiqiiman maxamed walfaale ninkii miyaa siduu miyuu la qabtay mise wuu galay mise wuu dhintay faalkaagu ma sheegi karaa intuu faaliyaa buu ninku wuu inala joogaa meelahan ka eega inagama dheere laakiin weerar faqash baa daba socdo ciidan xoog badan baa weerarkiisu inahaya siday moodayaana noqon mayse fartay dhexda ka qaniinayaan ammaantuna ururkeenna urur labaad bay raacaysa intaasuu israaciyey in yar kadib buu ninkii aanu weyne noo yimi war xaggaad qabatay kuyo magaaladii aynu miyada soo dhigaynay baanu sigaar u doontay oo aan galaan ku maqnaayo taa dadna ciidanka meesha ka soo baxay dhexdan iska soo seexday in yar markaanu joognay baa la yidhi waxa soo muuqatay siigo siigaa soo baxday waa siigo badan dhirtaa la koray waxaa la yidhi waa ciidan waa siigo gaadiid waa ciidan baa la yidhi jabhadda umay haysanin meesha ciidanka markaa deganaa umay haysanin xabadda ciidanka la dagaalamay inay wax disho kalsooni badan bay qabeen tababarka badan ee qabeen waxa u dheeraa kalsooni badan anigu sidaan sheegay kalkaaliye caafimaad baan ahaa taliya ururkaygii taliya hurinkaygii oo ahaa maxamuud kaahi yuusuf ilaah u naxariiste ayaa igu warinaga dhigday wadana sidoo ordo qaad noo doon waynu iska looniba siigadii iyo weerarkii la sheegayay wixii aniga nin loon jiray cadami oo hargeysa ku dhintay iyo shiine axmed shiine oo isna hargeysa ku dhintay labaduba ayaanu israacnay intaan dawadii maxamuud agdhigay qaad baanu ka doonanay tuulada gufays oo u dhow kaam xabashii markaa aanu deganin kaam xabashii markaa waa xadka miya mise waa somalilan xadka somalilan mise waa dabadduu ka yahay dabadduu ka yahay waddada qaaxo ku yaalla waxaa isku xiga waddadan kaam haashin marta weeya haaka haashin marta weeya sanqoole iyo bisad iyo kaam xabashi iyo kaam xasan iyo way isku wada xigaan kaamamkaasi oo halkaasi ka taxan yihiin gufays way ku xigtaa uu dhintay xaaji gufays ilaa uu naxariisto uu shahiidaysna tuuladii baa tagteen gufays baanu tagno qaad ka doonanay annagoo iskaba ilowsan weerarkii oo qaad beer ka guranayna baanu sanqar maqalay xaggii ciidanka ka dhacday dina siigaanu aragnay siigada waqooyiga ciidanka ee ka kacday sanqadheedii labaadna koonfurta ciidanka ayay ka muuqatay waqori jiiba oo u horreeyay ay rideen ciidankii soo weerar galay oo wata 25 gaari oo tignika ah oo weerarka koowaad kusoo qaadeen oo ay 10 beebeeya tahay madfaca waxay ku rideen jiibka waxay ku rideen gaari wata ilaa naxariista ibraahim koodbuur nin maxamed ciise la odhan jiraan filayaan maxamed ciise la odhan jiray ninkaas oo gaadhisiisa walahaaba oo uu gurmad ku doonay ama taakulo ku doonay gurmad nagama dambeyn uu taakulo iyo wax ku raadiyso bal waxuun ku raadi rasaasi iyo wax ayay siigada saarkeena ku rideen dabeedna waxaanu waanu yaacnay
in badan baan u gali kari weyn ciidankayagi oo ciidan fara badan oo ciidanka dusha ka haysto dhinac walba kaga meersan mar dambaan nin afraad oo isna cidla ku godoomay helay oo aadan loo oran jiray aadan weyna loo oran jiray inuu dhintay in kala ma garanayo dabadeedna waxaan ku galay meel baan u banaysanay oo ka galay ciidanka ciidankayaga saddexda hurimood ahaa ama ururkayaga urur labaad waxa taliya urur ahaa cabdikariin xaashi cilmi ilaahay oo naxariisto ayaan dhowaad beri dhowta dhintay saddexda hurimood waxaa kala haystay xaamud xaamud ibraahim yaasiin iyo maxamuud kaahin yuusuf iyo axmed in loo jirsa macalimiinta awaare ka mid ahaa axmed deele loo jir reer ceeri gaabo ahaa oo maalintii halkii ku shahiiday waxay ku dhacday rasaastaasi maalintii saddexdii taliya koox way nagaga dhacday sagaalkii taliya unugna way nagaga dhacday 12 basuukaystayaal iyo bkmlayaal isugu jiro qoryo wasitan way nagaga dhacday waxa maalintaa naga dhintay 29 dhimasha oo ciidankii guuda oo uu ku jiro taliye guutihii ilaahay oo naxariis maxamed xaashi diiriye lixle ay ku jiraan raggii madaxda ahay ka hooseeyey badankoodii marka laga reebo saddexdii taliye ururmay naga dhimanin oo kale ahaa cabdikariin xaashi guuleed oo labaad haystay cabdirasaaq gamba yare loran jiro mjaad loran jiro isagoo imika meelu jiro aanan garanaynin oo urur koobaad haystay iyo yuusuf cabdi oday oo saddexaad haystay oo taliska ahayd oo la joogay ninka lagaraahdo taliya guutuuna la joogay oo uu ka yimi oo meel dhexe ku dhintay saddexaad taliya urur marka laga saaro marka lagu daro taliya guutihii taliya unugyadii raggi qoryo insti dhammaan halkii bay ku dhinteen maalinta dagaalkaasina waxaa kii kole technika aan ku arko ugu badnaa 10 beebe maalintaa 9 baa gubtay 1 beebeba ayaa naga noqday waayay mujaahid xamud waxaa la sheegaa inuu ahaa mujaahidkii beebeyada badan gubay bal isaga maxaad aragtiisa kale bismillah nii horta xamud wuxuu ahaa macalinkayagii isaga iyo axmed dheere iyo maxaan ku iraahdaa ninka lagu iraahdo maxamuud kaahin iyo faarax xifiso iyo maxaan kuu sheegaa doolaa laftiisa maxaan ku leenay niman kulli aan intaa kasii xasuusto waxaan macalimiinta dugsiga xaamid wuxuu ahaa macalin buu markiisa hore ahaa shaqadiisa isaga iyo maxamuud dheereba macalin buu wuxuu kasoo noqday balig doogle wuxuu macalin kasoo noqday mandheera wuxuu ka qayb galay dagaalkii 77-kii ciidankii kaaraanbarna ka dagaal galay buu ahaa nin aqoon badan u leh buu ahaa dagaalkii infantariga iyo qoryahan antitangiga ee tawaangida lagu laayaba marka awaare wuxuu khaas uga dhigi jiray markiisa horeba qoriga lagu leh taangiga maalintii dhimashadiisa hadday noqoto markan hore ee la sheegayay siigaa soo socotay waa ciidan ayaa waxaan arkayay isagoo meel agtayada ah rasaas dhiganaya badan oo leh rasaasta bal eega hadda SNM daawada anaa beebeyada horeeyay dilay beebeega horeeyay anaa gubayay bal hay jiray idinku eega SNM-tun aad bay uga baqan jirtay beebeega waqtiga hore marka anigu beebeegan koobaad iyo kan labaadba marka la gubayda waan ka maqnaa ciidanka cilada la eryanaya baan ku jiray saddex nin ahaa laakiin waxaan hayaa beebeegan koobaad iyo kan labaadba waxaan filayaa inay ahayd inuu xaamid gubay horta koobaad isagaa gubay ilaa saddex beebeena isaga ayaa gubay iyo gaari waxaan filayaa malaa shilka saarnaa oo isna technika ahaa 4 yaraan ama 5 gaari oo technika uu maalintii xaamid gubay saasaanu xaamid inta lagu muusanaabay lagu dilay sidoo kale waxaanu halkan ku haynaa buug uu qoray mujaahid maxamuud ducaale salebaan tallaabo oo uu kaga warramayo taariikhdii halganka buuggani inta badan waxaa laga helayaa maktabadaha iyo goobaha lagu iibiyo bugaagta waana buug koobsanaya taariikhdii halganka sidoo kale waxauu noo sheegay mujaahidku inuu daabacaadiisii labaad dhowaan soo saari doono wax badanna ku kordhin doono buuggaasi waayo mujaahid maxamuud waxaa jirta dee kolley waxaad adiga iyo ragga kula midka mujaahidiinta iyo idinkun baa og dalka wixii loo soo maray barnaamijkanna waxaynu u duubaynaa dadka da'yarta iyo dadka aan ka warqabin dalka wixii loo soo maray inay wax kaga ogaadaan oo taariikhda dalku kaydu noqoto waxaa la isku qaldaa had iyo jeer dalka xilligii SNM qabsatay cadowgii faqashta ay ka qabsatay inay 19-kii ahayd iyo inay ahayd 9-kii bal arrintaasi aynu doonaynaa inaad bayaamiso bal oo aad dadka u kaleergarayso waqtigii dalka SNM ay qabsatay mahadsan tahay nin baa lagu yidhi dagaalka waxaa nin baa lagu yidhi bilaayo tee baa kugu daray bilaayo
مربتان شوغي بايغو درايد مربتان وقتيغا شوغي ايغو درايد هورتو دغالادو دغال وا دغال دغال كولابا ماغعملاي هورتو وا دغالو خسارها ايي وخو ايي غوشا لاغلا كولمو ايو سيد هلكا سيدو ودمادو با ايا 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 ايين با ايين بي كولا دوين وا ماغع قريلين وا دغال هدان كا جواب سؤاشا غورما ودنكا لا قبسداي انغو 23 بشي ديسمبر اما 12 بشي 12 سنهكي 1990 ابورا ayaan ka soo dhaqaaqnay meeshii hadaba baahay maalinta aad sawirada ka daawanayso ee dagaal ka soo bilaabmayo dhubato waa 23 bisha ee maxamuud duubayo inaan kale imka Victoria iska leh Hargeysa sawirlaan Victoria inaan kale ayuu aniga sawirka duubay maalinta 23 bisha ayaan soo bilownay dagaalka 23 waxaan soo gaarnay Berbera een afreel baatankii bisha ayaa gelinka dambe xoogna laga saaray Berbera kanaal kale imaneeyay ciidankaygaasi waxaan filayaa waqti dheer bay ahayd oo deewan kale ilaabaya gaadiidka xamuulkan wadanay waxaan filayaa inuu ahaa inuu koobi sodon gaari ahaa ciidanka noosidi tignikadaana wadanay maalinta tignika badan baan wadanay wixii tignika lahayd waa la isu keenay badankeeda 29 gaari inay ahaayeen ma filayay ciidankii koodbuur ba kamid ahaa guutadii labaad ba tignikadeedii qaar kamariyeen kamid ahayd guutalayaashan iyo tobnaad oo bariin ka dagaalamay jirtay ba ayaa ciidankadeed kamid ahayd waxa kamid ahaa tignika badaad laga soo uriyay SNM ba ayaa 29 ka noqotay way u badnaayeen ciidankii koodbuur tignikadeed u badnaayeen shaniyada baad ugu afraatay kibisha dib baan looga saaray magaalada anigu afraatay kibisha waan ka maqnaa ciidanka waxaan qaaday dhaawici 32 aanu yeelanay 32 kibisha aanu yeelanay oo farabadan oo dacar buruq ah la dhubato ilaa iyo Berbera gudahaa inta dhaawacmayay ayaan intii lidatay ka qaaday intaan laga qabsan magaalada laga saarin maan ka qaaday gelinka horaan baxay waxa ku jiray labadii taliye guuto ee guutadii lixaad الحاد اي الحاد بي عبد ويرح اي عبد نور دبع عده الهي وانا حريصت اللبض بو شهيدين ما نستي شهيدين راقي دي منكاسي كتشيرانو خطر بان قاضي حقيقو قاضي مركا حلكاتكو عليسو وحن قي ملاحو او تشوغين لون تشير دكتر احمد حرارة او اي مريكن يقور دن بيسي ايان قيني ان هبين كا وان مغنا shaniyada oo ciidanka inuu soo socdo ka dib uga soo lugeynay Berbera shaniyada 20kii baan ku soo noqday milixii 20kii baan ku soo noqday abdal baan ka soo noqday meeshan daawaca geeyay xilaba 20kii iyo 20kii bad dagaal baa dhacay 72kii uu dhacay halkan ciidanka la keenay bil xaqiiqatan marka aynu eegno gaadiidku wuxuu marka haba badnaado de halay 29 gaari waa gawaadhi badan laakiin boqolal gaari baa halkan yeelay boqolal nafsu baa yeelay intaasoo taangi baa tiilay ciidan intaas goor ku soo laban laabmay baa yeelay ciidanka aan la dagaalamayna wuxuu deganaa Hargeysa uu haystay wuxuu haystay Cadaadley wuxuu deganaa Oodweyne wuxuu deganaa Burco wuxuu deganaa Gabeeli wuxuu deganaa Buurama wuxuu deganaa meelo badan oo kale waxay ahayd dagaal ah nidaam ah bi xaqiiqatan oo hadii uu ciidankaasi jabo ay run ahayd inaan cid ka baxayn oo ninka xeeb ku jaba ay tahay inuu xadka ka gudbo tir kasta uu leeyahay ma bixi karayo ciidanka ka horeeyay ciidanka daba socda ma bixi karayo waa adagtii suu baxaa waxa ay suicide baa ahayd laakiin Ilaahay baa nagu guuleeyo 27kii December 2009kii ayayna soo weerareen oo naga soo weerareen dhowr jiho ay ka mid tahay Hargeysa ay ka mid tahay Berbera ay ka mid tahay Cadaadley Cadaadley waxa ka soo dhaadhici kara waa injarato waanu miino dhignay xoogaa ciidan inay ilaalinayay ciidankii Hargeysa ka yimina ciidankii dheenta ku jiray waa haysteen Cabdullaahi Darawal ilaawna xariistee Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere oo tawaangidiina ay la joogtay
ayay soo mari waayeen waay marnaba runtii u soo marin oo 24 lagu dagaalamay ama berbera lagu jiray iyo xeeb lagu dagaalamay ba aanu mar qura ciidan soo dhaafin waxaad leedahay kaarti ciidan oo waxa lagu sameeyay dhexda ay laga kala jibiyay ha waxa way balaayada dadka xoy barta dagaaladii hore waxa lagu bartay burco iyo hargeysa inagu haysanay maxamed siyaad aanu loodin kari weyn way berbera haystay berbera markuu haystay ciidanku halkan uga soo degayay rasaas halkan uga soo degaysay shidaalku halkan uga soo degayay halkaas waxaan bay anagu noqdeen in tuulo inaannu haysano waa lagu garaacay waa qasab markii aakhirkii waa laga saaray dibadda waxaan iyagu ku jiraane halkii wax uga soo degayeen magoon qabsan berbera dibadda qabsan berbera aanu qabsanay markaas aanu ka adkaanay berbera 72kii maalinta aynu soo weerareen markaanu jabinay ayaa Ibrahim dhiga weynayay baabuurta fuula ka harimayne saraakiil badan baa nala socotay Ibrahim baa kamid ahaa ciidanka guud ahaanaystay Carab Ducaala kamid ahaa ragan ka xasuusta waxa kamid ahaa Haybalaambad baa kamid ahaa Baasha kamid ahaa Talaato Codle Cabdi Weerax baa kamid ahaa qoladan gashay aan dhinaca Hargeysa gashay Cabdullaahi Darawal iyo Xuseen Dheere iyo saraakiishii la socotay iyagii baa kamid ahaa qolada dhinaca Burco ku aadanayd ee lagu qaybiyay oo kulli Maxamed Kaahin oo madax u ahaaba jiray haddii Alla idmayo saraakiish way fara badnay markaa Ibrahim Baad wuxuu xiray warna saara bulumbul kuma oodna berbere ibul bulumbul kuma oodna eriga soo isticmaala malaaficii nagu dhacaysay ku dhacaysay abdaal oo xitaa xerada dhaawaca dhexdeeda ku dhacday meesha dhaawac ku ururay dhexdeeda ku dhacday waxaan ugu nimeeyo sidii uu jahaysan oo rakiban baan ku qabanay Hamas waan soo dhaafnay berberaan la soo galay taliye ciidanka wadadan wuxuu ka laabay shamiitada siiloodaas uu ka laabay Cabdicasiis Cali Barre Ibrahim dhiga weynaa ka daba laabtay uu Cabdicasiis baan qabanaya qolo aan filayay inay ahaayeen ciidanka tawakal oo aan malaynayo inuu Axmed Alkacsi ahaa ninkii iyo gaari kale ka daba tagay oo Ibrahim ku joojiyay meesha la yiraahdo shamiitada shideed oo kuurimiyad waalantay xagga daba socota ka baabuur badan bay jiidanayeen gaadhi meel uu kaga tagayno ka taayir ka banjiray uu ka tagayeen ka miftaax xor ugu dhufan way ka tagayeen ka yar haashkadeey uu ka tagayeen baabuurtoodu abdaal ilaa iyo burco way daadsanaayeen gaadhi tiknikal ahaa iyo ku shicibka ahaa marka calaay tahal berbera 72kii bishii December 1990kii bay gacanta dawladdi maxamed siyaad barre ka wareegtay waana maalinta rasmi ahaan loo qabsaday wadanka ee dalka lama qabsanin 1990kii iyo waxa la qabsaday 1990kii berberaana laga qabsaday oo sahashay in la ee laga baxo inta kale laguma dagaalamo ka bixin markii berbera waa la qabsaday dagaalkaas intaas ku dhamaaday maxamuud waxaad inooga warantay halganki dalka loo soo maray iyo waliba siyaabihii iyo dagaaladii waaweynaa aad ka soo qayb qaadashay waxa jirta maanta dalkii halganki waa laga soo baxo asxaab mucaarad iyo muhaafada ayaa dalkii ka jira marka qolyahan dalka maanta waxa ka taliya deewad ogtooyo maxamed kaahin iyo muuse biixi oo ah mujaahidiintii korneeladii ee dalka soo halgamay qolyaha mucaaradka ah ee siyaasadda marka la isku qabtay kululaatay waxay had iyo jeer dhaliil ka dhigaan mujaahidnimadii dalka loo soo maray inaanay ahayn wax maanta lagu faano oo waa waxay ka mid tahay deed dhaliilaha imi ka jira maxaad arintaasi ka leedahay hortaar aad baan maasada maxamed wad iga qoslisay guud ahaan marka horeba waxaan aad u salaamayaa oo aadna ma hormariyo dhammaan mujaahidiintaasna intooda nool iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurta si dhalan oo maanta madaxa ah aad baan u salaamayaa oo ugu horeeyaan mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo wasiirka daaqiligu ay koob ka yihiin qayarniman taariikhda laga hadlaayo isagu waxba kulahayn ceeb mooyaane aan wanaag kulahayn inuu dhaleeceeyo waa dawa gartiisa hadday sharaf tahay hadday wanaag tahayna waxba kuma laha hadday xumaan tahayna la marwo buu ka qaadanaya hadday xisaabta tahay miya xisaabta kuwa mucaarad iyo kuwa muxaafida midna ma qabo inay ku ciyaaraan wadanka inay sharciyada ka gudbaan waa qalad anagu maanta diniman dagaal geli karayna ma nihin waanu da'owni in lagaga ciyaaro fadhiga iyagana raalli kama nihin cidna ugama ogolin cidna inay sharciga ku gafto ma ogolin sharcigan cid ka weyn aadan ma jirto adiga aad u mahadsantahay
inta waxaan ku soo koobaynaa wareysi kooban oo aynu la yeelanay garyaqaan mujaahid dr maxamuud ducaale salaaban talaabo oo inoo iftiimiyay taariikhdii xilligii dalka la qabsaday oo had iyo jeer dadku ay u haystaan 1919kii hase yeeshee maxamuud wuxuu inoo sheegay december 1919kii dalka la qabsaday lagana qabsaday magaalada berbera wareysigaasi sidoo kale maxamuud waxa uu kaga waramay dagaaladii cuslaa ee sanab ka qayb gashay ee ay ku shahiideen mujaahidiin badan oo dalkan u soo halgamay maxamuud aad iyo aad baad u mahadsantay waanu kaaga mahadcelinaynaa wareysigaasi koobanaad nasiisay